بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفتح بكاعو ودلي يدي بد بيدين كالسلامة سومد الرجبوتي جبوتي وركيو بحر دادا يساقيو بخشدي سن راديو ينا بكاعو هلا قد قيستو وحنكو بلابا يا قدي تشيل دي عمر قدي تشيل دي عمر وشهيد عنك حق درن بعد الشي مليشيات كبوليس كوم مقفيه وقانك وهايو يا ويل كاير موادين كأكو دقروبي وحفلك فل شحن لوغلك عي أم بس هو كم متيستي وح عدالة دي وح قرصورة مدن ما هينو قاعد كل دقيقة ياشي وعدالة اللي هرجي ما هينو قرن كويس كده وني هو يدي قرن وحن أوه هلا ناي أوه الرادن ناي وعدالة دي قرصورة دبا قاعد كل دقيقة ياشي وعدالة اللي هرجي إنتي بوح كويني إن عدالة اللي هرجي واي واي عدالة دري يا نجوها بستي ما ملا أم بنجوها بستي دولة لا أم بنجوها بستي burcad baa dalka haysta oo dadka boobaysa waa dawladdi ma jirto waa burcad reer jabuuto hadii aad fadhi lahaydeen iyo hadaad ka kici lahaydeen meesha burcad baa fadhida marka waxaan ku codsanayaa umada reer jabuuti markaad maqashaan gadi jilad iyo umar faatixada umar waa shahiid gacan ka xaq daran baa dishay laakiin waqti dhow baa la helayaa cadaalad caaq ismaaciil wuxuu moodayaa inuu kursi hantay kursi ma adhanan kursi عيبتادي يفوالحمادادي يفواحشكادي يفالكي اد كوب عرريسي ياسو سعود مالون دو هدي امالة اللحيو هداد موضي سوئين ادو حانتاي وحبا ما ادهنن كو تلقلتا شعبنا ما ادهنن دلنا هنن ميس دلك قايب مقانتاي اد ولي سوء عشان كاري لادهاي اي ادو حكالان دونين اد كو دارتو يادانا حاق دنبان سفي عانو غفالون وان تسوي مد الرجبوتي وحا اد كارنقانتا تامر كان كدبو waxaan ku bilaabayaa liyetno fuad yusuf ali sidii baa loo haystaa gardarra garab haysta oo wiib ugu xiray inanku adeerka u yahay mabuuti seeseeko haday cadaalad iyo xaq jiro wiib baa gabo tagi laha waaye maxaa dheriga kulka ka keenay baa karka ka keenay waa kulaylka inanka yare miskiinka ee da yarta duuliyaha ciidamada cirka laba xadig leh fuad yusuf ali dadkii jabuuti inaad halkaan ku haysto oo sidii neef xoola ah kuugu xidnaado gabad iyad go'aansatay qad aqligaaga siisay inankan adeerka u ahay buu ka hor yimiday ayaa waadeegan meesha fadhiya oo reereedka ee qabiilka la diindiimay ee qabiilka xambaarsan iyo qurunka qaranimadii uu ka baxay dalku qabiil baad dawo mooday laakiin waa waxaad ka hesho qabiiladii waxay dumisay mooyee qurux ma laha dugsina ma laha laakiin bal qabiilku halka uu ku geeyo uu ku gaarsiyo afarta wiil yar yareed adeerka u teed u dhiibtay qoriga haddaad moodayso in sida ahaanayaan baroorta adaa ku dambeeyno cidla lagaaga cararay itaalad ku carartana ma haysidi marka inanka yar ee miskiinka ah ee da yarta ee aabaha ah ee badilka u haysto wax alla wuxuu kugu sameeyay isagoon jirin ka waran waa gardaro waxaan igu maqalaa inaad doonayso bisha lixdeeda juun lixdeeda bisha lixaad lixdeeda 2022-ka maalinta axadda haddii ilaahay idhaaho inaad xukun ku ridaad rabtaa laakiin maalinta maxaad u dooratay ilaan dalka askar military ma hayste dowlad military ma nihiin maxaa keenay xukun military goorma xukun military dadka iyaga lagu xukumi jiray waxa doonaysa inaad ka dhigto dambiile bacda waa ciidamada kamid yahay waa in bisha lixdeeda la xukumaad leeda caqligaaga yare abiyuu ka buuxaan bal caqligaaga uun mar la kaasho oo fikir oo dhowar waxaanaa samaynayaay maxay tahay awooddanaan sheeganayaay waa been waxaanaan isbiday waa been waa dhalanteed iyo riyo baad ku nooshay caaq ismaaciil markaasaad doonaysaa curadadii jabuuti cishaba mid inaad cunto kaagina aad diyaarad kula wareegto dabiib u raadiso xaggee laga keenaa caqligaasi waa keeda waa kee taa baralel dayacan marka bisha lixdeeda halka aad ugu tashatay horta ilaahay kuma jiro isagaa weyno waaxide ilaahayna mar walbiba ninka la dulmay garabkiisu taagan yahay daalimka wuu u seeta dheereeyaa wuu ismahadiyaa laakiin dhabarku ka jabaa si dhow baad u simbiriirxan waqti dhow waqti dhow baad simbiriirxan ood furuurta dhexda ka qaniini ood odhan tolaay sida ina ma ii dambaysay haddii ammaanada lahayo laakiin waad eedi fu-aad horeyna waad u eeday waanad eedi bisha lixdeeda xukunka aad ridaysaanna waa barkumataal wax dhacaya ma aha rabbi baan ka magansanay rabbiga weyne waaxid ayaan ka magansanay cirka ma gaadhnay dhulkaan cuskanay caruuraha iyaga kolba mid cudin maysid
وعدود وقفاني ما يصدعوني ما يصدي آه كي أد حكومي لهي الدم بيجا قلوا كان أديرك أطحي المشهر كي سحال عشري نين كردان الله بحد قلها الدوليها عرك قليي هو ده نحن يد السبعين يدولي آيات رهن كالك قاعد كونترك لبعتن كون يصدم كون أفرا ودمرتي قد عسيشين وحاسم حي كان دغنتاي كوين لكن شرعي ما قبطه ما واخ كاستي حدان واخ كاستي ديلان واخ كاستي سبيك واد اديرك او تاي نو لما قبطه ايغا شرعي وي كوين يي يي كو ادد لو يحي لكن قارن كان ادير يي دو كبخيا قارن كان ادير يي دو كبخيا وخا بلاننا ان انا نغو غبود كلا بخاينو هدي امانه لا حيو ميدنا والدين شيغا يا ريجبوتو حداد كو سكتان حداد كو سكتان عواقب حما يا إنه ضم بيسا إفرج عنك كعنه ونرددني عروتي نصدع الله قال يو أنك ربحنا جيلش أفرت عسكرية لدكتي إن جماعة ود بطنا آه. دمان تيم فؤاد يوسف علي بعنا هاي هداد موديسو إن هذا أنا جانا بركتي وري وري بعقود ضم بيسي ويرو لكن فؤاد أنا جالب حينا حكم كبش اللي حريدنا وحلو وايب ونقن قالين كينو سعون ماي إلهي إذن كيسا إذن كهورتي سعون إذن كان دافي هورتي بإذن الله الكريم وبقدرة الجبار آه. يعني إلهي إذن كما قصرنا عرطة يريرة صدا قدام مرتي هذا عقلي كاسورو قرشادو باكو يرتحي يا دوني سايناتي لو حبان حكومي يا وحبان سمين حال سمين هذا يبقى كالالالالا تامر كان كقود بيوسف محمد علي قبسي حدي بعد ساقناك أنت محكمة ده بيش سدح يلبعتين كيدي ما حالك وحكمي ما لين والبي محكمة ده على غصي وضع سرجنك جائرت إلى لدى جمهورك يوسف محمد علي قباسي محو سمي وح الله لي وحو ديما وحد كوها يستو بروف والواي عود كان ده وحد كان هر كان أمده مجرتو آه. لكن كوينو لما قبطو وحد إيضا لغو هايو حكمكو ما قبطو صوما لكن دادك مساكين تو حكمكو قبطو ده رجل ما أنت عريشي وكو بري كل حساب تمي دون عاق إسماعيل كتلاقل دلكو قال ما هلا وده قري مايو عبيش تصدق هي اللي بعدين كذي أحد يدويد محكمة ذات كانت يوسف محمد علي قبسي حكمنا ما يدار الدين ما أنت قال لك أنا ما محكمة ذات توجكوا كنتين عررت مركع كاي اللي ما ينقى كتلاقل هذا برارته كذا بين هدي أمانة الله هيو وفرت اللحظة كقنينة سيدي عمر البشير لقو جاين صاحب كعبود سيلدوس هذا صوت طبعا وحكى له هاي استانو تجرك السوداء دعين عمر داود عمر عبدو داحيلو عبدو يوسف محمد عباس أفرت أنا تجرى اللي قصوا الوالد جبود بيفرديان وح الله لي وح دم بيو لقو هاي مجرد قار كلاب بدنه سند كجرا جرد جبود أول لقى بهذا الب محكمة دي مجرد عدالة دي مجرد حكم مجرو حاكم مجرو قرصور مجرو وح الله لي وح محكمة دك الشقيين يا صعداي مجرت وح نجوبه يا باب يا دعهين آه ينكو صدق جواها أنا ودنتى ودك تيد علي بردان آه. علي بردان ويسكع الغرية تاتكو مرك كلولي كلول شهيد جبوت إذا كان دقري لمريو علي بردان وقرقرية ويسكع الغرية لحم باهيسة ماشي لحم تكاه شيء سجد ودين سيندي كاس اللو حلالي عدالتي قولي لا أدوك تاجنو وأنا كي حافظة اللي إن أنتوا ذو قبائل يتعبر علي إن أنت إذا نزل عبد الله كامل بو قبا وإن إن كوجا إن أنتوا ذا القبا وكو إن كوجا وح كلام بتيجي الدولة ده هيدو يديد مش الدولة دي مجرد تبرك عني لا يا ودي لا يا بتي رجع بتو وحاسد مرجية مرخاتي وح كلو لقصور ده دعية دخل ولعو جد ولعو هذا حجاي حمد إبراهيم عدم حي السماء iyagaan dakhil baa laga keenay waa dad reer baadiye oo arigooga daba taagnaaba la jibhad baatiin oo la iska soo qaatay wax alla waxay sameeyeen ma jirto proof lagu ma hayo cid allaaliye cid wax lagu hayaa ma jirto marka saa carurti wadanka sida loo mujeeraya oo madaxinka la marinay oo liba tortirka u dheeriya de marka ku tala gal waxaan waa rag waa boqole at sidan u galayso بري يا جمودن دون تاني إلهي بقرن لكن لو عارفين ما يدي قلت لا قلتها وحي عاد نقطعي سدي عاد نوجو هم بيسي يعني نقول بريكو جو مالنا عاقس مع الهديل النولية ونفط الله هي أمانة الله هيو أنا قلنا أنتوا حصل كي حبالك سريو وأنك هذا بقى قلين كهري ما يانو آه
كرسي بان هلايو دورشان كسو بحايو والي علي مساريو انا اس دورتايو وان اس عايمي شكاداسي وابررخ وكمال كلام الليل ما يمشي النهار بين نغوتايا ناك انا كلام الليل ما يمشي النهار ويان وركاغو نين هبينو دن سوجي دا رارتينا وركا للاي مانا يا نغو وركي سما بقرنبا وركاغا ما بقرنبا تامر كان كدبو وحد عضي وكي آمسنا مدو وكي دولة دا سودي سيكري واي وحي دعيبا ما انت شاقي ياد عاق اسماعيل ادنا وادوكتي ألا نوا اوجي أنا وانوغا دانو دارو دان فردي يا وادوكتي وادوكتي ينا كل جوغا انو لكن وان شاقي يا سيدي وحود عين سفي عن بانان اتي باحي داد كدقو هوغانا سفي عن هاو قد عان انا ندوح بهين وندوح بهين والسباء المنسورة أذفرده وقعمه يرايك سواق عبتين وديبو اللعبتي وديبو قراني صاد عبصاني صو لكن مرمر واسسو يرم التحداي الدور كان أدو يسو يرم التحيبا كجرتا تانا وان تلمامي داد كان فرطة وقفيقيا وان شاقي سببتا كنتي واحد عدي واتي أسلا آموسي مدى لسوغا يو وحبا دولد لردسي وحبا وسيرا لردسي للاحا وحي دعيبان دي شاقي يادي اتا بارالي لو توبرو كلامي كنبري كوليلي ضيعن dalkii dadka u daran ma waan toodo dhufato madaacad la bartay noqotay ayaa waxa dhacday telefoon bay dirtay ayay u dirtay dhaha yibu toograk mobin rese wasaaraha ninka la yidhaah ha yibu toograk mobin ayay u dirtay iyadu lama hadal jrt u dhiibtay wiilka bariyahan ay wadatay maxamuud ciiga komandaaga ayay u dhiibtay madaxweyni wuxuu ku leeyahay liiskii baan sameynayaa ee dimisiyonkaaga soo dir yibu tookarak moobin angarakok madaxinoonu telefoonka huma hanoonu etaa barel jeerikian caskarita komando maxamuud ciige koolihii abtem ataariga waytakanu ku huwarsa dhaaguyo gey akike kma geytak aniga maqal maxamuud ciigaa lagu dhiibay iyadaa nambarka garacday iyadaana kuu dhiibtay oo ka tidhi la hadal oo ka dhe madaxweynihii liiskii buu sameynayaa dimisiyonkaagii soo dir sidaa laguma odhanyi buu tagarak moobin toocan garako kuma dhaxinoono tabaxku ahay garakii meetanmu ku amrisam ducafaa sidaasuu ka yidhide iyadaana garab taagnayd dee muxuu yidhi yibuu togarak moobin dimisiyon ma dimisiyoneynayo buu yidhi waru maalintii dhoweyd wuu istoogtayba ibu tograk mami dimisio ma haye telefoonkeeni talfe ma dimisioneen intuu ilo telefoonka ku dhigay reactaaginta telefoonkii buu dhigay ma dimisioneenayo buu war ku gooyey etaa paralel way aamustay xaganay ka wareegtay intayna iyadu wareegin ayaa waxa dhacday ibu tograk moobin sacdiya ugu teexay إن عبد عينا شاك على أم دحل حرتي يا وتكتي جسد تلكيد ده ما أنت دعدي تري ما حد يعي لها بالليلي أتابر لأني كي يجيب إيري يسافة تري أنت أساسا ندون سوش قيني هذا إيه جايا وب جسد كي وشرين أتابر لأني أنت إن جسد كي هو إيمان عاقي أنت سا أكفر يسطي خيام هذا سيد وعيار يسوا هوليوود كي دعوتا أتابر لأني بين بد مودي سيندوك هوليوود كما بحضو هوليوود كي داوتا عيانتي اوضيجي سوا اكفر ستعاقي تيري ما اكتهي دي دخل سيدكو برخد قرر الدبدي كرسي مهلين عاق اسماعيل ماكو تيريك مزاكو ميورن روتا بركا نسكو شاقنو ماكو تيري مزاكو ميورن انتي كو سوا اكفر ستعاقي ماركا تليفون كي سوا قستي ادقو موغي دين ريس وزاري تليفون لو دري وسوك داقو مالي يبوتو غيرك موبين اللوكيا بينيمي amma tahii dhul dafa tahii awayaate barxata ku diri yalli ka raxmatay siid buraa brom mister mageenno kala xisin hilo weeni matra kan ka xisaba sisin waxay leedahay barxa dabadi siid ku brom mister ma helina maanta de siid kale asa ku kan ayro hay siid ayro wuu gira ka kaadu macin u yan siid siid dayno ku mac minister brom minister yan maayalo tetik maraxina waayo kamu oran inta iyada daldalmayso hadlaysa eta paralel u dhageysanaya caaqo waxay tiri nin fiican baa jira oo suudka ah oo ku imanay oo reesal wasaaraha aad ka dhiganayo kula saxeexi marka inankaasina waa maxamed sheekho waa ninka prefega carta prime minister fa abnan fannamate maxamed sheekho ama carta arkaaka prefe abinnuti
toyaba bas edetan indhaculka ka dafeeta toyaabkaah warisa laakiin direct telefoon rubtamii kaah muarsina inay la hadashay ay ra-iisul wasaaraha maxamuudkii komando maxamuud cige telefoonka intay u dhiibtay la hadalo soo dir ka dheh may u sheegin iyadoo halkii fadhida oo caaquna shiishadiisii cabayo ay halkii fadhido ayuu soo galay dee yaa soo galay jaamac cali geele jaamac ganaf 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 isagoo roor ayuu soo galay albaabkii buu balow ka siiyey dee meeshii saaloonkii maxaa dhacay buu ka yidhi miyaanad xishoonayn caaqow ma ninka intaasoo sano kula shaqeeyey ee ra-iisul wasaaraha ah ee gabadheenna qaba ee xididka ah ee gacalka ah ee hooyadii oo dhimatayna aeroboorka kuu taagnaa allaa u naxariistay ana mayram kuwiina haruuka sidii xayro maabinito tabah ka ahay hooyadii oo dhimatay buu yidhi kayna i rabte tacsiyaha madafina aeroboorka solaksugesnanda yosiyu ta ninnalkaa kaltududaa iye numnek balluk ninku waa seedigeene sidee u taaban kartaa war maxaa dhacu yidhi caaqi ma oga dee telefoonadan iyo waxaan la diray dee waad la soo hadasheen buro dimisiyoonka keen baad ka tidhi ma aniga oo yaa la hadlay dee nin baa la soo hadlay dhag numbarkaa dee lagala soo hadlayna uu garanayaa wakaabu yidhi numbarkaaba lagala soo hadlay iyadiibu sidaa u eegay lamu hadal uu eegay un jaamac uu ka baxay xishoo buu ka yidhi xishoo oo waxaad ku kacayso caaqo ka xishoo dadka iska socoy jaamac ganaf iyaduna markay aragtay jaamacoo diriraya waa tayaro dustay ee kacday si dhumuc yar sida wasaqaday gidaarka isku dhejisaa markay masiibo qasto halka dambay tagtaa way socotay markay baxday ee hableheedii usoo dirtay tiri ord aabihiin u taga inalen badhaleta afartu inalen badhale inanta hooyadeed hadhuurka tunto iyadna way haadisaa iyaga isagii bay usoo dirtay orda halaasiga u tumo bay tiri aabihiin jaawareeriyadee sheekadu sidaa bay ahayd waa ka caaqi hablihii markay u yimaadeen isagoo warqad haystoo wax qorqoraya soo ag fadhiisteen iyaguna ilan dambay leeyin waxbay soo fartay abmama wixii baad samaynaysa ha kuwii labadii ha sanqaraye bineta iyo faadima duudu bahashii fatu iyo bineta way soo ag fadhiisteen de haybada bineta iyo faadima fatu duudu ee bineta way soo wada fadhiisteen wixii baa lawad waday dee naag waliba qofkay doonaysa inay ku darsatee la soco hadaya waa laysku darsaday waxbaa la qorqoray way soo gashay iyadoo hiririqle ma joogsanaysa ilan balaayay baratay ishay la heshay premier teda listigii bay aragtay inuu ra-iisul wasaarihii yahay dee waata carootay waata dirirtay waata waa sidee hanenenenene inankaygii inankaygii kuma jiro nagiib inankaygiina waad ka reebtay waata sideediide saarey islaantan saareyda naftan saareyda sixirka sir moodee sumalhaadsan hawshaasay bilowday ayn habeen seexanayna waxa xun ku fooganay ka waran dee waa ka odaygi wixiisii walwalaaqday wuxuu walwalaaqanayay iyo wax lagu darsaday iyo qurunkii oo dhan waata markii qaylo ka dambeyday iga bax aqalka ka yidhi iga bax maqsinka waa burla premier foi ayuu carooday uu yidhi iga bax caaqi joogi maaye cartu isku sii daayay waa anigii maalintii horenayni lahaa inankaa loogu yeedhay oo xanuunsanaya saqdii dhexuu baxay cado daraaddeed habeennimadii uu liiskiina dhiibay uu yidhi ku tuura berri hadhowna odhanaya anigu ma ogeyn waa waxaasoo miidhan dee inantiisu faadumo cawa maxay ku darsatay ulufa solidaariteega ilaa 800 milyan ee toomi baa la diidayaa in mar walba inuu helaa la rabaa sosiaalkii solidaariteega gabadheer carbeede la keenay ulufa faadumo cawa wadata halka iyadaa leh iyo ninkeeda haybado kanisaanteegay wadataa doktorka ciyaalka u daweeya yarkaasay wadataa iyaduna doktorkay wadataa waxaasoo quruna iyo waxaasoo foolxumaa iyo isla daba yaacayaan intii hawshan lagu jiray
ده تي ان حشون ان ان وحبن عيني ما وانتو دو ما ويناتو ها صفيه مدغسكار ayaa de suuqii gelisay ra'iisul wasaarihii wala tuuraya ra'iisul wasaarihii wuxuu ka hor yimid premier da na premier da wax la yiraahdo meesha ma jirto waa etaa paralel adna dilaaladeedii baa tahay safiya madagaskar sinji aanad lahayn baad koorkiisii sidataa markaasaa doonaysanaa dadka ka tidhaaha etaa paralel iyo waxa adiga iyadu isku sanfi baa tihiin laakiin waxaan kuu sheegay afka hadaad ka dhigi weydo yibuu towgiro kuma bi sacdiya hadday de ninkeeda kaa reebi weydo iyadaa naagahay sacdiya hadday kaa reebi weydo iyadaa naagahay way kaa reebisa laakiin iyada way kaa reebi wayna ku kabayn etaa baraleel waxba kuu tari mayso waa gabal dhacay isku doon doono dadka kolba afka meel dhig ilan joogsan maysido waxaad baratay waa baaskaay wixii aad ku tagtay iyo qurunkiibaad doondoonaysaa ma waantoodo ma weynaato safiya madagaskar joogso cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa doono sacdiyadii waa waxaad ka heshee horeyna waad isku taqaaniin waanad garan si fiican si fiican baad u garan halkaad isku jirteenna waad garanaysaa intii goore xaaji taabid kugu kabaysayna waad garanaysaa haddaanad ismaraynde waad garan xaaji taabid hortiisa intii goorey kugu kabaysay waad garan sacdiya way xasuusan adda waad xasuusan ciidda indhaha lagaaga shubay markaa joogso joogso tani waa tii ina cabdi caynaasha waa tii waa cashawaal kaa hadhi mayso dee kaa hadhi mayso afka soo dhig dhulka oo doono doono etaa baraleel waxay ku siisaan aragne haddaad iska celin weydiin da idinkaa yaqaan doono doono dadkaas etaa baraleel kuusoo dirayso oro doono etaa baraleel baanad eedi waxna kuu qaadi kara mise cakii ina wax kuu qabato adiga iyadaba boostiishka waa laynaga tuuri ku tala galtaa kolba nin islaameed oo dowladda ka mid ah wuxuu doonaba ha ahaadee maxaa adiga ku dhex wada lugtana ma tihid faraskana ma tihid awdde may ka qaaday kursiga waa ka fadhiyadee yibuu towgirag moobin caqiibo maleh oo cidima rabte eh waa ka fadhiyadee waa ka fadhiya soodigii adigu lahaa fetaa baan samaynaynaa fetaa waa laga qaadaya odaygii fetaa fetaa baad samayni markaana madagaskar baad geyn de kursigu madagaskar maha waa jibuuti ma waantooda ma weynaato fadhiiso meel fadhiiso meel waa la keeni warkaagii waad og tahay markaan madagaskar inaa habeenka ma seexatidila waad is og tahay adiga iyaduba isku sanfi baad tihiin etaa baraleel iyo adiguba meel baad kasoo wada jeediin marka ka hadh dadka kolba oday islaameed dusha ha ka fuulin meeshan dowladi ma jirtee burcadkan meesha iskugu tagtay eed adiguna dilaalka u tahay ee harajan ka fadhiista dadka waa kaa dee joogay oryade ordo awalba caaqiibo muu lahayn ma roysa yary ma reyso yaryeysa ma de laakiin maanta hadalkeedii uu socon waayey madeecad la bartay noqotay wasiiradana waxaan leeyahay ha ka qabanina telefoonada saa ugu wada gooy qolyahan cusub ee iminka yimiday iyo qolyaha horee sii joogayba miday rabta ma leh hadday helayso iyadaa iscayimi lahayd oo anaa wada wasiira anaa caafimaadka ah anaa ku kastay anigaa wada odhan lahay suldaan yaxye meesha ka noqon lahay hadday karayso garaadaran smoog dayacan dhufato haabahaabato waxa daran oo dhan ba iyada aabaka ah iyo qurunka laga seexan laayay taasoo kale waxaynu aragnay aynu maqalnay maah markaasay doonaysaa inay dadka reer jabuuti iskaga dhigto qof jirto oo soo jeedo oo wax qabanayso oo wax kala haysa waxaan sheegaynaa anagu waxba qarin mayne e wax la qariya qurun baa ku jira wixii meesha ayaala miiskan keenayna arka ulufo waxa iskale faadumo cawo santiga waxa iskale haybado eenay tooley meeshan yaree halkan yaree maaragtay investismaga safiya gaadile nagii baa keenay markii isaga loo diiday buu inantan yar keenay miskiinta u doonaya inuu ku dul cuno lacagta ina cali gaadile ayuu keenay safiya sidaasaa wax loo qaybsanayaa sidaasay meel walba ugu jiraan sidaasay meel walba u dhooqaynayaan tii kale waxay tiri ninkayga wasiirka waa inuu ahaadaa waa adinka arkaya dee loo daayay cali bardaan marka ceebta iyo foolxumada iyo fadil qalalada ayaa meesha ka socota waxaa kaloo jira meesha meeshii allaha u naxariistay investismaga
ee marxuunkii cali geela ka dhintay nagiib baa u xilxilnaa oo doonayay de waa loo diiday waa loo diiday waa loo diiday markaasu yidhahna inan keenay hooyadii buu ku ooyay bbbbe ani waa la diiday habeenoo dhama seexdo saasuu madluun u yahay beendac hooyo u sheeg haye macaac ka waran dee inaad wax qaadoo dejiso maayna matalo kalaad leedaadu talo kale ma lihi dee nagiib musaasadaadi yare dhaqdhaqdhaqdhaq intaad siiso halkaagii iskaga noqo caqligaagii waa la bartay waxaa tahay lama garanaye dowladdu doonay weliba wasiiro laiga dhigo kuy annaga balaayo aragnay de way ka dhigi lahaayeen ma garanayna waxay u diidayaan way garanayaan inuu sagaal jir yahay ayaan daridaasina halkaasay taallaa waxaa kaloo jirta oo igu maqlaa ninkii muumin sheekh baa la eriyey maxaa loo eriyey muumin sheekh ma garanaysin caree jabuuto muumin sheekh wuxuu maal gashaday geel geelu halkay u joogaan halka yare tukhushi somalilan xaafadoodii meeshuu isagu dee u dhashay halkoora ee la yidhaha tukhushi ee somalilan ayuu geel reerkii tolkii ay fuqiyooniskii halkaa deganaa ayuu geel dee ku maal gashaday geeli markuu ku maal gashaday laba baabuuroo bikaabana wuu iibsadayo hilix ah caana geeli baa lasoo daabgureeya indhacad baa la keenaa meel wal baa la keenaa dadkii caanaha liska ay iska heleen ilan caala la-aan baa dadkii dishay caana ma jiraan dee soota xidhatay etaa barlelo tobroklame kumbani kuleli way xidhatay warshadoodiina nuhiyanah maleh karaahidii ummadaa ku dhacday dadkii caana la-aan ayay iskugu turteen ninkana wuu fikiray muumin hadaaf u maal gashaday xaafadoodii halkan ahayde tukhushi marka loo yacda la dhaafa somalilan caanihii baa la keenaa de subaxii galabtii baa la keenaa iyagoo lisa dadkii haakaha bay yidhaheen ishay la heshay warkii baa loo sheegay bay tir meesha caanaha keenay buu caanaha ka xidhay buu caana igu keenay oo anu qarshayga dul oo anayba igu fiicnayd bay tiri haddeen caanahan geela keeni lahaay hadday rabtaa inay geel wayba haysataaye fikir kalaa ku dhashay marka ninkii daaqadayd ka tuurtay annaguba caanihii aan waddanka ku joojina caana nagu keeni bay tiri etaa baralel waxba ma ogola irba dun inay qof u geliso ma ogola ninkan isagaa wixiisa samaystay ma meeshuu doono ha geysto maxaa jira hadduu dee dadkii caana u keenay caqli buuba keenay muumin hadaaf dee waxaa kuu sheegaya muumin hadaafow dhagaha fur waa lagugu maqan yahay anteriyeerkaad ahayde booliiska markii hore laguma soo diri karayn hadday magafi amar siinaysa magafay odhani caanahaas yeena soo gelina low yacda ku celiyo kuwa low yacday kugu ballamin etaa baralel low yacdan ayadaa ka talisa biixi bay telefoonka u gali biixina jeebkeedu ku jiraa halkaasaa lagugu kala halayn waxaad yeelina dee adaa garan hawshaasi aday kuu taalla way kugu soo socotaa haddaad og tahay iyo haddaanad ogeynba aniga iga maqal haddada aniga iga maqal waa lagugu soo socdaa caanahaaga waa la kala daadin booliiska jabuuti waa lagugu ballamin biixina telefoonkay u gali laniyaduu dhegta u raariciyaaye low yacdaba soo dhaafi mays hawshaasi aday kuu taalla wixii aad ka yeeli lahay caano qof ree jabuuti inuu cabama doonayso iyadana baarii baa looga soo daldalaa caanaha yaa-uurka foromaashka maalin kasta diyaarada timaada ayaa u sida kaargo baa u yimaada dadkii ree jabuutina saabay u gashay dee waydinkaaba arkaya ree jabuuto caanihii yaraaye geele la helayay waa taa ka hor timiday ee wasiirkii tuura tiri kan qorshahaygiibuu ka hor yimiday iyaduma qorsho unbaa ma xumaanta ree jabuuti unbaa ma xin unbay la yururtaa ay meesha lasoo fadhi fool xun tahay dee waa ka markaasay ragna xaynkeegii raacay inay moodayaan wax jirta akbar allahu akbar caleyhum waxa iyo wax ka daran baa dalkii ka socdo ummaddii sidaa loo galayaa markaasi ree jabuutina waad baraad la adihiin war ka kaca fadhiga war wax idiin harood ogaanaysaani ma jirta e ka kaca fadhiga taa markaan ka gudbo waxa dhacday salaasadii 26-kii may bishii shanaad 2021-ka 4-tii aroornimo iyo 4:40 waa 5-tii oo rubuc la 4-tii aroornimo iyo 4:40 ilaa 8-dii iyo barkii harajaan bandow bay ahayd maxaa dhacay dhahadi ree jabuuto bandow bay ahayd maqdi 26 may salaasadii bisha 26-keedii bishii shanaad 2021-ka 4-tii aroornimo 4:40 ilaa 8-dii aroornimo iyo barkii harajaan bandow bay ahayd maxaa ku dhacay dee
ده نيكي تومي دودو يا وحي مد عرك مريا وحي داي يا دنان يا اللي ماشي انا كمبسكي فجوك كسوسي وعك صوغ لايد سوغ كغا كرارينيا وعك غاريه دي ولا جيري وعك غاديه جيري وعك باركينكي ولا جيري الى مان استاسيون جي ماشي اي كل هايين بترولك ايا سيكتاي وعك صوغ داعي ايريو سموالي برزيدان إلى برزان كي مجوغا عرطو كدو مانا ياي ها سموا لي برزيدان بولي لبرزان نيبالا ني برزان نيبالا سموا لي برزان تومي دودو ني كي مدى حقيقة أي مدى حديشة ألها إلى سيدة دي أرور نمو أي جيرتو عن عليني قابتا قارية واريغة سيحية يتا بارالال ودنها يدقلي يدولي ودنه دق دق دقلي أي كل هذا إيغة سيحية سيلو سيحين دي أسكرت المساكين تابلا يدن tunka weyn leh fufuuda kasoo dhargay madiga cilin kara ilaa sideedii aroornimo ayuu askartii hiya teedii sanqaraysay fatu ha dudu hiya fatu darada leeriyanayo qabta qariya qaada qahariya kadeed baa u taagnaa oo ku soo gooyay gareegta iyo wilwilaha aniga meesha ka barasidaan iyo barasankiiba ma joogo sheekadaasi halkaas ay ka dhacday eeta paralel ka warande markaasaa tiri seexiye maxay ku seexinayaan rag masaakiinta askarta maxay ku seexinayaan bal sheeg waxay ku seexinayaan de adigu seexi alaa yaqaan sida loo seexiyo anagu ma naqaane askartu ma yaqaaniin askartu waa garde kore batoomi bay seexiyaan markaas ayada wadnuhu dhagley wadnaha ay dhagley oo masar qaawana meesha bilig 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 ta ku haysa talbihi yaraana istardaraysa un bal sawirta idinku oo daaradii la isriyanayo reer Jibuuti tomi dudu la qaban kari lahayn waxaas ka dhacay ceebtaasa taala harajaan fool xumadaasa taala fuuxishkaasa yeela markaas ummada la iskaga dhigaya dad jirade oo la moodaya in halkan harajaan wixii naga jira warqulun ka baa yeela gabalku baa hadduu dhacay wagladaasa loo tuntaade ha eta paralel oto proclame dayacan ka gurte ha simuule president ugu gaaray taa situule president ka dhigtay berina waad ka dhigi haddaad doonte aqligaaga ku siin deede maangaabka aad tahay oo aqligii ka suuray oo lagu leeyahay u calcalareysa biris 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 askarti ku daba daaleen masaakiinta aha ee harikooga cashadana ay siiso harikoo balax ay siisa balax biyacda ayaa askarta habeenkii casho loo siiya waa balax ilaahay kama baqayso aqila kama baqayso cuquba kama baqayso jinni ayda ku jirade ilaahay baa dhargin anaga dhargineen arin kale reej butiigu wareeriyeen ee dadeega la xaday wartuuga ma jirto waa inaan yaadirkiyo lacagta si fogaaystay yaan waxba filinada layno matelin waa inaan yaadirkiyo lacagta si fogaaystay aa anugu mar qura un baan wax eega ninka xaday waayo jaama cali baa adeer oo adeh maxaa loo sheegi waa inaan koogi dema inaan koogi intaas soo sano lacagta intaa leeg sidee lagu qaaday waa filinde jaamac galnaf sii fogeyn weeyaan maaha gacantaa la wada gelinayaa maaha entreprise familial baad ka dhigateen maaha idinkii unbaa isxaday maaha war anagu waa nagu xisaabsanaynaa anba haysagu ha qaado anba adigu hay wixii aad dajiseen xoolaha ummadda unbay ku tirsamaysaa waa tuugta meesha iskugu timid ee isku baxaysatay ee dalka gooni u yeelatay un weeyaan waxa wax qaaday reer Jibuuti yaan laynooga dhigin filin laynoo matelin iyaga sharcigu ma qabto wax walba waa u xalaal xeerka way ka sareeyaan xeer bay leen meesha ma jira dowladina ma jirtay waxaasood arkaysiin ayaad aamusantihiin maxaa idin aamusiyeed la foorortaan dhafoorka la haysataan warka ka cafadhiga warka ka cafadhiga xoolaheenni baa saa loo daldalanayaa loo xalaashaday ku kasta ku yimiday iyo ku iyaga ka dhashay unbaa wax qaadaya cid kale miyaad aragteen ku ay iyagu keeneen oo wata ku ay iyagu gacan ku leeyihiin oo wata unbaa wax qaada ummada kale wax qaada miyaad aragteen ma jirta dee amba eeda loo yahay amba adeer baa loo yahay amba iyaga inoo keenay waa simple cid kale wax ma qaado cid kalena wax ma hungurayso waa iyaga jaamac adiga ka weeran tahay halkaad geysayna adaa garan halkuu marayna adaa garan ah gowso waraabe gunta ka xidhiirsan anaga aad noo baxa noo dabaal joogsanaysin oo iskaga kaa dhigaysinin wax xaday sheekada anigu waxaan u aqaanaa eena tolay shuqul aabahay goblin ah jaamac ganaf xoolaha intii aad dejisay
iyo inta uu qaaday iyo waxa aad kala xasayseen ilaa rio de janeiro aday kugu xisaabsantay meeshan goonida aad u yeelatay hadduu sharci jiro 4 iyo 3 sanaba ma aad fadhideen meesha hadday xeer jiro 4 iyo 3 sanadood waxa ku dhigay de waa xeer darada dalka ka jirtadii waa dowlad la-aanta iyo musuqa sideed ku fadhidaa aqoonte iyo cilmigeed ku fadhidaa ukrain baan ka keenaa taraa diblome maxaa dadka dheer tahay jaahil baa tahay dee nin jaahil ah oo meel loo dhiibtay booliis ugu leeyahay buu u qaatay dee waxaad leedahaad u qaadatay dee sinoqmaan marka inaad annaga been noo sheegtoodna jiraa inaan baaxday inaan ku hayo kadadeerka u tahay kaadseediga u tahay macid kalaa waa intii niun baa ku jirte arana waalina xoolaha ummadda dhiga waa laydinku xisaabsan ciddii ilkihiinaa laga fadhin ma in laynagu dayn baad moodaysa jaamac ganaf lagugu dayn maayo kaa qaaday adigu waad simantihiin adaana u xalaaleeyay adaana u ogolaaday inuu qaado adaana ka raalliya dadka been loogu sheegay annagay doonayaan filinada noo matalaan arrin kalaa jirta labadan cishaa reesooga ka arkay waa inanka yaree ee holan fadhiye farxaan cabdilaahi aare muuse aare yarkaa yar ee wadani 77 ku soo gala ayaa menas demoq lagu sameeyey yaa ku sameynaya waa maxamed roble who is he maxamed roble horta yuu yahay maxamed roble ma taqaanin shaqsiyadiisa waxa wuxuu ku foogan yahay ku hawlan yahay ma taqaanin waa konvoyeer raashinku diraa wanagii mar hore soo dhignay kameramaankana waxaan ku codsanayaa inaad soo dhigto isagoo raashinkii raraya hala arke shandadaha intaa laaleg waa yaa-uur waa caano waa farmaaj waa dawo wax kale kuma jiraan reer jibuuti waxa unbuu u fadhiyaa baari waxa laga rarayana waa bijeega safaaradda waa xoolihii ummadda reer jibuuti miisaanka lagu bixinayo lagu soo iibinayo carrefour iyo oshon lagaga soo iibinayo waa xoolaha ummadda reer jibuuti dee ninkani kolonel wuxuu ku gaaray cilmi iyo aqoon iyo darajad ma aha waa intaa un wax kale ma aha waa intaa unbuu ku gaaray markaasuu inanka yaree miskiinka ah ee farxaan aabihii fonctionnaire d'etat buu ahaa maxamed roble ina farxaan aabihii cabdilaahi muuse aare wuxuu ahaa fonctionnaire d'etat santega ayuu ka ahaa nin fonctionnaire dhokadhoke allaha u naxariiste marka isagu xor buu u yahay hadduu madaxweyne ammaani iyo hadduu wuxuu doono sameyno xor buu u yahay shaqsiyadiisa weeyaan laakiin menas de mor inaad ku samayso oo tidhaaha waan ku dilaynaa ayaad ismooday adu ood magafiya adigu weliba tidhaha in carab baan haysanaa ilowday taa maxamed roblow taa waad ilowday dee inankani waa xor aabihii dhididkiisu kusoo koriyay isaga aabihii convoyeer mahayno raashin ma direyn fonctionnaire d'etat buu ahaa sonteega dadkii u horeeyey anfermiyeyada noqday buu ahaa markaasaa doonaysa inaad ka cabsiiso warkani waa wadani dhalada dee waxba kuma samayn kartiin farxaan xor buu u yahay hadduu madaxweyne cay iyo hadduu ammaani isaga ikhtiyaar leh annagu kale hadaf baan nahay waa run laakiin haddana ma ogolaanaya menas de moorkiisa dee inuu codkiisa xor u noqdaan jecelahay qofku waa xorriyadiisa isagaa leh isagaa xor isku ah wuxuu raacayo wuxuu ka harayo laakiin waan ku dilaynaa dee taa annagoo dhan maanta farxaan baan nahay de inta aad u geysatay daraaddeed mabdi-iisa anugu kama hor imanayo xor buu u yahay cidduu doono ha ayido laakiin waxa aniga iga go-an qof wadaniyo reer jibuutiya lama odhan karo waan ku dili karaa qofkaabaad raacday annagoo kale mabda ah oo kale hadafa haddana ma ogolaanaya dee inaad waxaad samaynaysaan ku samaysaan inanka yare miskiinka ah marka waxaan leh farxaan madaxa korutaag xor baa tahay dhul xorana waad joogtaa jibuutina adaa iska leh cid kugu haysata ma jirto marka kuwan googarada etaa baraleel raacay waxba kaama qaadayaan who cares wax alla waxay kugu samayn karayaan dilmaad sheegaya saxar hadduu caawa ku xagto iyagaa ka mas-uula iyagaa jibuuti dadka ku laayadoo la ogyahay marka adeer inanka ermaan iska siiya ederyanaysiined aad baacad joojiseen ed ammaanka u diideen si wuxuu beel idinka cunay amba beriis aad siisiin aad masruuftiin war ikhtiyaar buu leeyay meeshuu danuu ka hadlay ila liibkh qof walbiba xorriyat alqowl baa la joogaa dadka iyagoo kale hadafa cadow layskuma aha siyaasad baa lagu kala duwan yahay laakiin ma aha cadowtinimo inaad tidhaahin waan ku dilaynaa oo waxaan kuusoo diranaynaa carab marokaana what the hell of them waa maxay yaa ismoodeen idinku waa odayadana waa ninka raashinka diraya kan kale magafe ee cabdilaahi iidhiib ha batadhaa cali caruur ha mexlal
أيجي بلقاء سنال كاسو كاسو يندا دي ريا أرح الشوضة وحس كفالة إتا بارالي الواقع بلدعي إذن كو حاجات كودن بين دونتين ما يسوي دي سين والله إذن كلا حسابتا من دو حدثك كلا كعيسان وارير كان يعني سدامين آه إسو تطبايا عيا قرن كالر علينا يا عادوك تاكسيغا وحلالي وحي عادر يبسط وادوك دوكان ندا تاكا تاكسيغا كاسو أقرطا دوال قواش كتين نعمل روبلتا هداد موضي سين لغاقا هاريدة أتكرنك تقف مارك تايا أن ودن كدقني علاقك ودن كي دقن تهي دي باساج واتكرنك تا توريست واتكرنك تا تاكسيغا دوكان ندا كاسو قادة تا ولغو أغي هاي دوالغو دبان ديغان هدي طولي عادوك ساد دادك او دبان ديغان ويسو يالغو دبان ديغان arka joogsada tuugada meel walba la joogtiin iyo burcadnimada eh haddii aad moodaysina dadka idinku bare dheertiin idinka dadka u liite toqshon bal daawada say dadka u galayaan ay u jirjiirayaan arla waxaan imaba xishoodaan ba way bis cajabiyeen ba tuugtan eta barayl xankeega wada raacay annaga baraya aragnay waad aragteenoo madaxweynihii masar bay noo yimitay waa markii taariikhda jabuuti u horeysay madaxweyne masar leedahay oo noo yimaado 3-4 ka sanadood ee jirnay maxay noo keenay muxuu soo doonay waqti haadirkan maxaa jira saddexdaaba la isweydiinaya haddada waqtigan haadirka ah maxaa keenay sababta uu yimid maxay tahay intaas oo sanadood ba xiriir un baa naga dhexeeyay dushaaye tinoo ma iman jirina maxaa maanta soo kiciyay haad wixii habeen kiciyay buu qabaabay Soomaalidu tiraha had wixii habeen kiciyay buu qabaa siisi waxa noo keenay dabad wadoogtii baan u malaynayaa alcaaqil yifham baa la yidhi kor waayeel waa wadayndho ayay soomaalidu tidhaahaa kor waayeel waa wadayndho caaq ismaaciil shalay baan ku dhimanay 2008-dii elatriya etoobiya raggayaga iyo dhulkayagii ku maqan yihiin awoodaad ku soo celisana aanad hayn dalkoo buuxaa lagu dhiibay maanta isagoo maranna waad dhex fadhidaa qayb dhani maqanta la aqligaaga ku siiyay dagaalkii weerar ka xilamiyay dumeera isagoon itaalkeedii aqoonteedii curufkeeda lahayn waa ka ila maanta dhulkaagi lagu haysto ragaagi geeriyo nolol waxa yihiin aanad ogeyn itaal aad ku soo hadal qaadan aad lahayn labadii aad dhixdoodu ku qaadi weyday ee Itoobiya ila tiriyana maanta heshiiyeen ciddadaadu calool ma ku us ma ku jabtay waxaan dhixdeedu ku qaadin baad mar walba wax dhix dubaaxida oo dhix raacida maantana masar iyo etiopiya is haysta miyad anaga saldhig nooga dhigi oo dalkayaga iyo ragayaga ku baabiin iyo dhulkayaga rejibuto way idinka arkaya siisi markuu yimiday diyaarad waxa ka daba timiday cargo ya ina dawasido iyo ina dabsido anagu ma garanayno diyaarad kalena way timiday oo saddex dabaabadood oo blandeya ka soo dhaadhacay hadda eegaya saddex dabaabadood oo balandeeya kamaraayadana waa laga qariyay saddexda dabaabadood isagay daba socdeen markii la sii waday saddex dabaabadood oo balandeeya trois chars balandeey ayaa diyaarad ka soo degay cilmiga iyo macnahaas rejibuto muxuu ka dhigayaa ilaan caagu aqali ma leh habeen buu gudayaa gurcud buu gudayaa deesiisi hadduu rabo Itoobiya ha u bareero laakiin anaga Itoobiya iyo Masar anaga maxaa naga galay waxa isku haystaan anagu Itoobiya maan is haysanaa ma problem baana dhex yaala waa maya adiga ayaa fidnoola ah de waa kii ka ashkateeyay adduunka ma markii uu ku ashkateeyay ayaad Masar keentay de maanta Itoobiya ku qabsanay ka war Itoobiya haddii elatriya kaaga joogsatay dumeera uun tani balaas milalig ba iman haye maxaad sheegay madaafic baa lagugu garaaciyay deriskiiba ammaan kaala xidid iyo sokeeye iyo cashiiro iyo casabo cidaadu roon tahay male fidnad aloosan oo meel taagan baa tahay nabada waabad ku xajiimootaaba fidnadaad ka heshaa ood ku awrkacsataa laakiin waxaan kuu sheegayaa masar dagaalka way ku gelin laakiin diyaaraday raaciyo way iska socon ayaa baabaa iyo jabuuti baa ku baabaaysatay aad waxaad istiri Itoobiya maanta problem bay ku jiro way kala daadsan tahay sii laada adi tigreygii baa kugu qufulandi war hadduu tigrey yahay iyo hadduu oromo yahay iyo hadduu axmaar yahay iyagaa isleh adi maxaa kaa galay
adiga maxaa kaa galay? caruurtan yaryar ee dhali karaysa maxaad la dhex wareegaysaa? abiye ceebtaadii oo dhan buu hayaa. xoolihii tigraygu bananka jabuuti bay yaaliin, waana la wada ogyahay, aadna waad ogtahay. marka deriska biyaha ku siiyey, kooraanka ku siiyey, qudradda kuu keenay, jaadka kuu keenay, dhuuntoodii aan anagu nahay, iyaguna waxaasoo dhan ay nooga yimaadaan, miyaa doonaysa inaa naga dabna gelisid? dalkada adigu kelida uma telisid, adiguna ma lihid jabuuti. fidnad baad tahay, geeskad fidnad baad ku tahay. ummad aad ammaan siinaysaaba iska yar. laakiin maanta waxaan kuu sheegayaa, tani waa taad ku ceeboobaysay ee labadii xarkihii lagugu xidhay in xusulladaad ku sidataa. askarta iyaduna ku dhiman maayaan dagaalka. anu waan nii sheegayaa askare, waad arkaysiin baadilka socda, waad arkaysiin fidnada socota, waad arkaysiin Itoobiya si 100 dhowr ka milyuun anagu awooddeeda ma lihin. raggii Jabuuti qabanayana Jabuuti bay kula joogaan. waa kuwa gadgardiya, annada guryihiina ka cadde. ma dibadda lagaaga iman baad moodi caaq Ismaaciil, waa Haajiro oo Miiran iyo Nuuriya iyaga unbaa daylaynii soo adeegsan, iyo kuwa kale beerta kuu sameeya ila waa diida qof reer Jabuuti. kuwan kale kula midi de guryahooga ayaa ka gaardiyaana. kuwaas waa wada rag well training weye, waa rag askar soo wada maray. qoryihii lagugu qabanaya inay Jabuuti bay u dhex yaalaan. haddaad moodayso Itoobiya way kula joogtaa, wayna ku qaban. dowladda Itoobiya waxaan leeyahay, annagu haddaan shicibkii nahay shaqo kuma lihin. abiye anagu shaqo kuma lihin, walaa Masar baa shaqo ku leenahay, walaa cid kalaan shaqo kulan, adigaa dariskayaga ah. aduu ilaahayna ku weydiin oo albaabka nagu nabana. anagu Masar maba naqaanaba, yaanu naqaana anagu iyaga, maba naqaano reerkan basalcunka weyn, maxaa noo soo arkay anaga ee masiibada la wareegaya fidnada ah? awalba noomu iman jirina, maxaa maanta noo keenay? shalay baad keeniya iyo Soomaaliya u kale axatay, ilan xishoon maysid, waxba isku feli maysid. soomaaliyadii maal iyo muruq iyo ragba ku bixisa xornimada Jabuuti, waa adigaa dab qori dab la saa ula dhex wareegaya. ee xisho xisho cimri taga ceeb laguma sagootiye, xisho baan ku leeyahay, oo naga hadh, oo fidnada naga da anagu haddaan reer Jabuuti inay dembi kuma lihin, shicibku shaqaba kumala reer Jabuuti. anu waan nii sheegay, shaqa iyo shuqul aad ku leedihiin dembiga iyo fidnada uu wado caaqu isaga ha ku koobnaato. inaga barac biciid baan ka nahay reer Jabuuti, waxaan shaqo ku leenahay baa iska yar. inaga gaajayna dubatay, salic iyo saxariir bayna dubatay. markaasoo haddana dagaal noogu darayaa, uu doonaya in la barakaco. barakici ma ina dowladda Itoobiya isaga qaado, shalayba xaafadiinu ka yimiday. halkii uu ka yimiday uu garanayaa ma gadadibooya meel daran geeya dee halkii oo ku ciqaaba etaa baraleen la sii qaata. ummadda reer Jabuuti shaqo kuma leh, isaga xambaarta meesha doontiin kala dhaca, isaga iyo iyada annaga aynii fasaxnay iyo waxa ay wataan. laakiin anagu dibad baan ka nahay, shaqo kuma lihin haddaan reer Jabuuti nahay. fidnadaa uu wado iyo dabkaa uu wado, wuxuu doonayaa inuu dalka iyo dadka uga tago, dee kama yeelayno reer Jabuuti aan dalkeenna iyo dadkeenna dhacsano. midna waxaan ka anu waxaan ku soo gunaanadayaa caawa, hadalkayga aan idin leeyahay maanta waa adduun berri wa aakharo, waa reer Jabuuti ka kaca fadhiga, war waxa lasoo wado waa halaaga dhulkeenna, waa dhibaatada dalkeenna iyo dadkeenna. waran ka kacno fadhigoon iska hor tagno, masiiba madax la qabtay leedahay mijo la qabta ma laha. qax iyo qax iyo dhib iyo qaxar bay noo soo wadaa, bal maxaa noo soo arkay annaga dagaalka Masar iyo Itoobiya? maxaa noo soo arkay annaga? lugtana manihin, faraskana manihin, maxaana dhex dhigay? caqligiisa ayaana dhex keenaya dhib kasta iyo dhibaato kasta soo maaha, oo shalay rag iyagii ku dhintay lelatri iyo Itoobiya, ilaa maantana dhulka iyagu ku maqan yahay. war ka kaca fadhiga, war hoy jooga, war reer Jabuuti waad sdhigateena jooga, war ka kaca fadhiga, waraan iska qabanno harajaan, khayr kama soo socdee. aan iska qabanno harajaan, khayr kama soo socdee. waxa salaamaya ummadda reer Jabuuti dal iyo dibad, war ka kaca fadhiga aan leeyahay, war dalkeenu badbaado u baahan yahay ka kaca fadhiga. abiyana waxaan leeyahay, anagu shaqo kuma lihin, furmaajo anagu shaqo kuma lihin, anagu idinkaan idin nahay haddaan shicibkii nahay. anagu idinkaan idin nahay shaqo kuma lihin, dabkiisa iyo fidnadiisa iska celiyo nala kaca oo noo gurmadoo naga qabtade, garab baan idinka baahannahay. ummadda reer Jabuutina waxaan leeyahay, waran ka kacno dalkeenna dhacsano. asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.